ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, mid kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib markii koox hubeysan xalay ay jidka u galeen gaadhi mareeyeed inta u dhexaysa degmada Huurfadhi iyo deegaanka Dhilaalo. Midka dhaawacmay oo ahaa wadihii gaadhigaas ayaa la keenay cisbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoole oo lagu magacaabo Saleebaan Cabdi Xaaji Faarax, waxaana shilkaasi ku dhintay wiil yara oo isagoo dhalay. Warbaahintaasi maanta waxaa ugu warramay qaabkii xalay shilkaas ugu qabsaday wadadaasi. Kooxdan shilkan xalay geystay dabladda waxay ka soo kacitimeen deegaanka Qorlugud oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoole. Markii la soo hadlay xaaladdii aan idhi buu igu baqtiyay malaalayrka gaadhigu arkay doona isla markii warsaasa igu bilaabatay. Aad baa rasaasaas igu bilaabatay adigu inaan dhalayna waa ku dhintay anaa laba xabaa igu dhacay. In badan bay la duba socdoono dee ilaahay waa iga saaro waa ladnahay inankaasuna waa geeriyoodo. Goobta ay shil ka dhacay iyo wadada amar sax ka ahayd? Wadada Dhilaalo agteeda ahayd, duraadka Dhilaalo ahayd iyo Fadhi dhexdeeda. Waa gartay yaa u tumasaa inay shilka ay geysteen xalay adiga kugu dhacay alaa maxalaystay wiilkaagan xalay ku geeriyooday? Niman salaamada waa Barre Cabdilaa weeyuu ku baxay ninkaas soo baxay Qorlugud markii dambena ciidanka soo jeegtay u galay. Adu hadda waa laanta mir qabtaa mar haddii meeshii la tegay malraad qaaday ciddii ahaayeen ayay weliba meesha u galeen. Hadaa markay dib nagu celisa waa la helay niman Barre Cabdilaa waxba raaba ahaa dhinaca Soomaaliland ama dhinaca beesha Bari Ibraahim ee leedahay ciidanka Soomaaliland bay ahaa. Marka adigu markay wadada amirisay miyaad wax hore u tuhuna ama in xeerar badan lagu sameeyey miyaad cadeyn kartaa oo arrimaha matuumada ma haysaa? Haa, dumar baa hagayay Huurfadhi jooga warshaala halkan Buuhoodana kuwa jooga hagayay dumar baa filinka watay. Marka xalada nool baa ula soo hadlay intaan baxayay intaan soconayo hawada laga hagayay. Gaarigaagii markay wiilka alaa maxaris dhintay iyo rasaasay kugu dhacday iyo wiilka daadiisa iyo galnimanku qaabkay rasaas ku furan hadaad adoo raalli ah waa xamsanaysaa dib nagu noqoto qaabkii waxu dhaceen shirka xabadar kugu bilaabeen iyo wiilka daadiisaba inankaasu 12 jir buu ahaa. Magaciisa noo sheeg. Cabdulaziis Salamaan Cabdi Xaaji Faarax buu ahaa. Gartay ninkaas waa socday aniguna dhaawac baan hoolo waxba igu dhacay. Gaadhigan rasaas badan baa ku taala shaandhe lagaga dhigay oradkii dee waxay rasaasii la doosocdaan bay lahay waa iga garsiiyo waa ka gala. Gaadhigii idoo socday ee si rugad ahaa ee sidoo la dhalinayaan soo baasay waa isugu kar waayaan waa carareen. Marka horey wadada waa marjirtay qaab la geeyay marjirtay waa marjirtay waa marjirtay Huurfadhi baan tagaraa reerkii tagaraa oo waxal shil kumadigeen in meesha dabla ku geysa ma ogeyn. Maxaad leedahay maxaad ku xadlayn kartaa nimankeena ciidan Soomaaliland ama beesha Qorlugud ay ahaayeen adigu mar haddii aad meeshii aad deewada mari jirtay macadimaha haysaa raggaad ku tumaysaa? Haa, cadeymaan hayaa oo magacyadoodii iyo waxoodii baan hayaa ay mawl ku soo hadleen oo ilaan anaga dilay oo aarsanay. Oday bilaad ducaalo guureed baa mid ka mid ahaa yaa mawlka igula hadlay. Gartay wuu uga qabtay doona leerku arkay doona uu warsaas ugu bilaabay. Gartay bahalo yar oo dhudhubaa waa lay galay daana faas baan dhudhubihii ku maray waxa ay la duba socdaan ba ilaahay waa dhaafay. Ugu dambeyntii intee xabood waa ku geeriyooday anna waa ku dhaawacmay. Ugu dambeyntii adiga intee xabood baa jirka ku dhacay kusoo gaadhay? Laba xabood. Marka hadda xabadii ma laga saaray? Mid baa laga soo saaray midna inaan la qayb almaanayo. Marka xaaladda caafimaad maxaad dareemaysaa? Waa la tahay si wax ladan baan u arkay. Aad baa mahadsantahay.